bismillaahi raxmaani raxiim duhur wanaagsan dhegaystayaal halkani waa knn kusoo dhawaada qodobada wararkan idinhayna maanta kuwooda ugu waaweyn guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo la filayo inay doortaan guddoomiye cusub qaar ka mid ah shacabka magaalada muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay heshiiska laga gaaray muranka dhinaca doorashada weerar dad badan lagu dilay oo mar kale ka dhacay magaalada laamu ee dalka kenya booliska puntland oo gacanta ku dhigay dad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dil ka dhacay magaalada garoowe maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dilo ku fulisay askari ka tirsanaa booliiska soomaaliya oo dil geystay sarakacna waxaa laga dareemayaa maciishadda quutul daruuriga ah magaalooyin ka tirsan gobolka jubbada hoose haweenaydii madaxda ka ahay dalka myanmar oo sannado xariga ah lagu riday kadib markii maanta maxkamadda la horkeenay iyo madaxda dowladaha galbeedka afrika ku yaala oo xuduudahooda ka xiranaya dalka maali u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal waa isniin 10-ka bisha koowaad ee januari sanadka 2022 warka kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo amaali yuusuf iyo burhaandiini faarax cali ibraahim cabdulaahi suxayfa ayaa warka duhurnimo ee maanta soo saaray kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran aynu ku bilownay waxaa saacadaha soo aadan la filayaa in guddiga doorashooyinka heer federaal ee soomaaliya ay doortaan guddoomiyaha guddigaasi oo fiid loo yaqaano luuqadda qalaad kaasoo ah heer federaal kadib xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyahoodii ciro xilkan ayaa waxaa u tartamaya cabdicasiis cabdiraxmaan yuusuf kaas oo ka mid a guddiga doorashooyinka islamarkaana horay ula tartamay guddoomiyihii hore xilka qaadista lagu sameeyey guddigan ayaa marka ay doortaan guddoomiyaha cusub waxaa looga fadhiyaa inay dedejiyaan doorashada golaha shacabka shalay ayaa ahayd markii golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen jadwal rasmi ah kaasoo ku aadan waqtiga ay bilaabanayso doorashada golaha shacabka iyo weliba xilliga lasoo gabagabaynayo qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiskii laga gaaray murankii doorashooyinka haddaba wariyaha ayaga hanad cabdinuur maxamuud ayaa mikrofoonka knn la dhex qaaday dadweynaha reer muqdisho shirkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleed loogana hadlayay arrimaha doorashooyinka ee soo dhammaaday runtii wuxuu ahaa shir looga doodayay maslaxadda iyo danaha dalka looga doodayay doorashadii khaladaadkii dhacay iyo sixitaankeedii runtii gabagabadii shirka warmajeedkii ka soo baxay marka dib loo raaco inta badanna waxaan odhanayaa anigu waxaan leeyahay boqolkiiba boqol waxay ahayd in muddo cayiman ay ku soo dhammaato doorashada lagana baxo si hayanimada lana helo hoggaan dalka hananaya mas-uuliyadda ummaddan dhibka ay ku jirto ka saaraya doorashadu inay dhacdo hoggaanna la helaahay boqolkiiba boqol waa soo dhoweynaya muddada la qabtayna waa muddo suurtagal ah waktigaas in wax lagu qaban karo shirkii shalay la soo gabagabeeyey run ahaantii aad buu macnaha u wanaagsan yahay waa muhiim qodobada lagu heshiiyey in la fuliyo laakiin inay wixigeedu wakac noqdaan waa dhibaato marxaladda dalku ku jiro xag dhaqaale xag abni xag kasta oo la fiiriyo aad bay u adag lagu wada hadlay in la fuliyaa muhiima shacabkana waa la hadlayaa shacabka dalkan iskaleh dowladdu waa shacab shacabka waxaan dhihi lahaa dadka aad dooranaysaanna ka fiirsada oo aad soo saaraysaan hadday baarlamaan tahay iyo hadday madax ka saraysan tahay waddankiinana u istaaga oo wixii aanani qabanin ha qaadanin aan dhihi lahaa in marmuteedkii shalay soo baxay siba si ay dhaanta ahayd sidii hore kii shalay soo baxay uu ka roon yahay annaga horta shaksi ahaan ilaahu urub bixiyay naga taaganta meeshaan way qasanta qaskana ilaaha naga bixin kara laakiin anay isku soo wada duubo sidii hore saan baa ka roon soomaali ha la badbixiyo doorashada waxaa la sheegay shalay labaatanka fibraayo la soo gabagabeynayo taas ma kula muuqataa wuxuu yidhi waxaas day waxa ka soo koyday marka waa la soo gabagabeynaa ladhahaba burud kale ka baxaysaa burudii kalaamay ka baxdaahe ilmahana inay ku dhabowaysa haddaa burud loo raadinaa burud ay ka bixi doontaa haddana shan iyo labaatan kalewa
ilaa laba sano ay ka gaarto geedan shan iyo labaatan sano ayuu ku soconay burdaheeda badan geedan waxaa waxaraha haddaan la sirsirin waxar walbaba soo meel ka manba waxara ahaanay geedan u babaxaysaa marka lama soo celcelin kara ilaahay wax soo celceliya anoo kas codkaasi waa qaar ka mid dadka magaalada muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan heshiiskii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho ee arrimaha doorashada lagu jadwaleeyey kenya haddii aan eegna markana warar dad badan lagu dilay ayaa maanta mar kale waxaa ka dhacay magaalo xeebeedka laamu la yiraahdo oo wadankaasi ku yaala ama wadankaasi ku taala wariyaheenna maslax abuukar xaaji ayaa warkan inoo soo diray weerar kale ayaa ka dhacay deegaanka majembeni ee ismaamulka laamu iyadoo dab la qabadsiiyey dhowr guri laba qofoodna la dilay deegaankan toddobaadkii hore weerar ayaa ka dhacay lix qofood ayaana lagu dilay guryana dab ayaa lagu qabadsiiyey dad badan ayaa guryahooda isaga barakacay iyagoo ka cabsi qaba in colaadan ay saameyn ku yeelato kooxo hubaysan oo si weyn isku soo abaabulay ayaana ay warinayaan dadka deegaanka in weerarkan ay geysteen ma cadda in weerarkan uu salka ku hayo falal la xidhiidha arrimo argagixisanimo ama muran ka taagnaa qaybo ka mid a ismaamulka laamu oo xagga dhulka la xidhiidha oo ay dowladdu sheegtay in baaritaan ay ku hayso inkastoo dowladda wax war ah aysan ka soo saarin xaaladdan cusub haddana waxaa muuqanaysa ismaamulka laamu inuu martigelinayo falal amniga ka dhana iyadoo dowladda ay saartay muddo hal bil ah bandow soconaya oo bilaabanaya lixda maqribnimo kuna eg lixda subaxnimo meelaha barakaca laga soo sheegayo waxaa ka mid ah deegaano kale oo hoos yimaada majembeni sida juhuudi salaama iyo widhu oo dadku ay ka cabsi qabaan haddii ay halkaas ku sii sugnaadaan weeraro kale oo dhici kara in naftooda halis ay gasho dowladda ayaa laga sugayaa in ay soo saarto faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta kooxdii weerarkan geysatay iyo ujeedka ay lahaayeen maslax abuukar xaaji k n n nairobi maslaxaad buu u mahadsan yahay iminkana puntland booliiska maamulka puntland ayaa gacanta ku dhigay dad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dil ka dhacay magaalada garoowe ee xarunta maamulkaasi siciid xasan faarax wariyaha kenan ee puntland ayaa soo waramay ciidamada booliiska gobolka nugaal ee puntland ayaa gacanta ku soo dhigay dadkii ka dambeeyey dilkii allaha u naxariistay cabdikaafi cabdixamiid warsame oo xalay lagu dilay gudaha magaalada garoowe ee caasimadda puntland warkan ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka nugaal oo hogaaminayo gaashaanla sare xuseen cali maxamuud ayaa waxaa lagu yidhi ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa sirdoonka ayaa xalay markii uu falkaasi dhacay waxa ay gudaha magaalada ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey dilka marxuumka oo xilligaasi goobta ka baxsaday sidoo kale waxa ay sheegeen inay u suurto gashay in ay ugu dambeyn gacanta ku soo dhigaan xilli dambe booliiska ayaa waxa ay sheegeen inay dilkaasi usoo qabteen eedaysana cabdikaafi ibraahim aadan iyo saddex dumara oo eedaysanaha ku weheliyey xilliga uu dilkaasi dhacayey taliyaha qaybta booliiska gobolka nugaal gaashaanla sare xuseen cali maxamuud ayaa u mahad celiyey ciidamada booliiska kuwa sirdoonka iyo bulshada gacanta weyn ka geysatay in howlgalkaasi ay ciidanku kusoo guulaystaan taliyaha ayaa sheegay in cid walba oo fal geysata aysan ka baxsan doonin gacanta ciidamada ammaanka ee puntland isaga oo bulshada uga mahad celiyey sida dhow ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka si markii fal dhaco ay markaasi ciidamadu ugu soo guulaystaan in falkaasi dhacay lasoo qabto saciid xasan faarax kayanan wararka puntland maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun waxa ay ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka booliska soomaaliya oo dil ka geystay gobolka gedo yuusuf macalin muuse wariyaha kenan ayaa warkan inoo faahfaahinaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsanaa booliiska soomaaliya ee hore ruux shacab ah ku dilay degmada luuq ee gobolka gedo askariga maanta dilka lagu fuliyey ayaa waxaa lagu magacaabi jiray cabdi xuseen maxamed xasan dafoor degmada luuq ayuu fasax ahaan u joogay isaga oo ka tirsanaa ciidamo booliis oo ay ka howlgala degmada balad xaawo ee ka wada tirsan gobolka gedo luuq inta uu joogay ayaa waxa uu ku dilay marxuum sugow gaarana ciyow oo ahaa darwal mooto bajaaj isaga oo ka soo watay suuqa degmada luuq islamarkaana uu keensaday saldhigga degmada luuq ugu dambeyna uu ku toogtay gudaha saldhigga maxkamadaynta askarigan ayaa soo martay heerar kala duwan waxaana ugu dambeyntii maxkamadda ay ku riday tir toogasho ah kaas oo maanta lagu fuliyey sida uu warbaahinta u sheegay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaale maxamed cabduqaadir maxamed
taariikhdu markay ahayd 30 sanad 2022 abaarihi 9kii subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Dabla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan 32 jir ayna Cabdiye Cabdullaahi Xasan ku dhashay luuq ka tirsan ciidanka daraawasha degmada Balad Xawe kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay inuu si bareer ah oo la kac ah u dilay marxuum Sugow Gaaran Ciyo taariikhdu markay ahayd 3/8/2022 falkaas oo ka dhacay degmada Luuq gobolka Gedo waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasi marxuum Sugow Gaaran Ciyo taariikhdu markay ahayd 10/6/2022 wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida taariikhdu markay ahayd 17/8/2022 waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedka loo haystay gacan ku dhigle Dabla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan waxayna markala ku xukuntay dil toogasho ah maanta waa taariikhdu 10/1/2022 waxa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaay hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa toogasho ugu filisay askar ka tirsan ciidanka dawladda waxa ugu dambeeyay dilkii lagu fuliyay 22 bishii hore December Dabla Nisa Maxamed Cali Xuseen oo November 2022 degmada Balad Xawe ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ahaa isla markaana ka tirsanaa ciyaartoyda degmadaasi isagoo ku dilay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro Saruka ayaa ku yimid maciishada qotol daruuriga ah ee magaalooyin waa magaalooyin ka tirsan gobolka Jubada Hoose Cabdi Majid Abbas Aadan wariyaha keenan ee Jubaland ayaa soo waramay iyadoo wali qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubaland xilligan ay ka jiraan abaaro saameyn togan iyo tobanba ku yeeshay dadka iyo dunyada ayaa deegaanka ku dhaa oo ka mid ah deegaanada dhanka jasiiradaha ee koonfureedka xiga magaalada Kismaayo waxaa xilligan laga soo warinayaa inay ka jirto abaar saameysay dadka iyo dunyada gudoomiyaha jasiiradda ku dhaa ee gobolka Jubada Hoose Kediye Ibrahim Cabdulle ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee deegaanka saameynta abaaraha iyo sare u kac ka jira qiimaha raashinka qotol daruuriga gudoomiyaha ayaa sheegay inay xilligan jirto dadyow badan oo ka soo hayaamay abaaraha in ay soo gaarayaan deegaanka xilli deegaanka uu sheegay inay ka jirto biyari sida uu hadalka u dhigay xagga abaaraha waxa waaya abaaraha waa jiraan oo qoma jicin dalkan daruuri yar yaroo magaalada kale ka dhacaya wixii shinnidu ku leed soo gudoonday laba beri laga dhigin loo horto loo waxay qabsadeen malix geel yaar yaa joogi kisoo ay cuneen abaara waaba ka dhamaadeen biyihiina biyaha awal waxay ahaan jireen biyo dhanaan ah oo ay cabbi jireen biyaha cabbi jireen meel ceel ku yaalay oo dhanaanaan hadda waa loo tegla ayaa waa kasii dareen magan layaaq meel ay dhahno warshada oo hal doolan camal asyahay caadiya lacba roobka hortooska sida as yahay kii hore kuga ma seejin jirin xeebaha waa ku dhici jiray magara deegtana mid mooye muku dhacda si uu badan aala lakkadaan oo lahoos kuda soo jirta bagar qolku arrimiyo ku meel ku dhici hadda daruur waa helnay laakiin meeshaan iyo raskemoni sigo waay baale roobku kuma dhici waa isbedelay waa daweyn ma jiraan kisto hay-ado waxyarta ku qorqoriy raashin raashini waayala u qor amalcanaaf u qor waa jiraan dhanka kale gudoomiyaha ayaa sheegay inay xilligan dadka si weyna u saameysay sare u kac ku yimid raashinka qotol daruuriga maadaama uu sheegay inay yaraadeen ganacsiga ka imaanaya Kismaayo sidoo kalena isu socodka deegaanka iyo Kismaayona uu si weyna u yaraaday sida uu sharaxayo gudoomiye Kediye Ibrahim Cabdulle xayiraad dibi aad noogu oo xamar laga saaray maraakiibti iyo aala gaadiidkii xamar ku meesha tukadka kasbaa ku soo xelin jiray oo yaraaday meesha ay ka kacday iyo ka kacday haddana gaadiidta soo qaada haddana qarash badan lagu soo daraay meesha kusoo gaaray magar daacdada waa ku sii daraa asaga hadday xagga qaali ku heeb inta qaaliga waa ku sii daraa deegaanka ku dha oo ka mid ah deegaanada dhanka jasiiradaha ee magaalada Kismaayo ka xiga dhanka koonfureed waxaa si weyn dadka ku nool xilligan ay ugu tiirsan yihiin jilaabashada kalluunka halka warkaasi dhigaystayaal kala socotaana waa shabakada wararka ka yeenan xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho markana waxaan eegaynaa wararka caalamka iyo sida warbaahintu wada hayaan amal Burhaano maxkamad ciidan oo ku taala dalka Myanmar ayaa 4 sano xariga oo dheeraad ku xukuntay haweeneydii dalkaas madaxda ka ahayd ee la oran jiray Aung San Suu Kyi. Kadib markii maanta maxkamadda la horkeenay, haweeneydan oo xukunka lagala wareegay bishii February ee sanadkii hore ayaa horay
loogu helay dambiyo lagu soo oogay. Dacwadoogayaasha maxkamadda ayaa maanta dambiga ay ku heshay Aung San Suu Kyi waxay ku sheegeen in lagu helay afar kamida eedeymihii loo haystay kuwaas oo ay ka mid yihiin qiyaano qaran iyo hanti qaran iyo dacwado kale oo la mid ah hantida inay luunsantay. Garsooraha maxkamadda ciidamada Myanmar ayaa maanta ku dhawaaqay in Aung San Suu Kyi lagu xukumay afar sano oo kale oo xariga, iyada oo qareen iyada iyo qareenadaba waa ay dafireen eedaha loo soo jeediyey. Haweeneydan madaxda ka ahayd dalka Myanmar oo 76 sano jira ayaa dhowr mar hore waxaa la keenay maxkamadda iyadoo xukuna kala duwan ay ku dhaceen tan iyo sanadkii hore. Ugu dambeyntiina, madaxda ku jira dowladaha urur goboleedka ECOWAS ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay xiriirka u jareen dowladda militariga ah ee dalka Mali ka jirta oo ay ku eedeynayaan inay dib u dhigtay doorashooyinkii bishan loo ballansanaa dalkaasi inay ka dhacaan. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka madaxdan ay ku yeesheen caasimadda waddanka Ghana ee Accra ayaa lagu sheegay in dowladahani ay isku raaceen in la cambaareeyo hoggaanka ciidamada dalka Mali ee talada waddankaasi qabsaday sanadkii dhammaaday, sidoo kalena dowladaha dariska la'ah ay xuduudaha ka xirtaan si cunuqabateyn loo saaro. Madaxdan waxa ay ku eedeeyeen saraakiisha ciidamada dalka Mali inay doonayaan inay dib u dhigaan doorashooyinkii horey loogu ballamay in sanadkan ay dhacaan, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la cadaadiyo. Afeen u hadlay dowladda Mali oo magaciisa la yiraahdo Corneil Cabdulaahiyey Mayga ayaa isna waxa uu cambaareeyey go'aanada ka soo baxay madaxda dowladaha ku jira urur goboleedka ECOWAS, waxaana uu sharci darro ku tilmaamay xayiraadda dalkiisa la saaray. Gudahaan warkii duurnimo maanta oo Cali Suxaifa soo saaray waa naga intaa.